calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe saar go'meel ka furada wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada khamiis ah oo dhab xasaasi ay noo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah taliyaha ciidanka lugta general biixiyo u dhashay beelweynta mareexan qaraaban la ah madaxweynaha waqtiga sidamaada farmaajo ayaa xuquuq ka jaris iyo waranti soo qabasho iskugu daray saraakiishii ciidamada badbaado qaran ee farmaajo ku qasbay inuu ka laabto waqti kororsigii sharci darada ahaa ee gilgilay dalka soomaaliya tilaabada uu jeneraal biixi ku beegsanayo saraakiisha ciidanka badbaado qaran waa tilaabo ka hor imaanaysa heshiiskii uu saxiixay ra-iisul wasaare Roble ee dhigayay inaan la ugaarsan karin shaqana laga joojin karin ciidamadii badbaado qaran ee heshiiska lala galay laguna xadgudbi karin ciidankii badbaado qaran ee ka hor yimid madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo saraakiisha ciidanka badbaado qaran waxay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan haddii ra-iisul wasaare Roble tilaabo ka qaadi waayo jeneraal biix iyo xulufadiisa ku qabiilka ahi ee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo adeegaya sidoo kale saraakiishani ayaa colaad hurinta iyo isirnacaybka ku dhisan argoosiga beelaysan ayaa iminka lala yaaban yahay si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya in saraakiil sarsare uu ka mid yahay madaxweyne in halkaasi xilkii laga qaaday hase ahaatee ilaa iminka maysan ka hadlin musharaxiinta mucaaradka oo awalba dartood u imaadeen ciidamadani inay badbaadiyaan muddo kororsigii madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo dhinaca kale nuxurka heshiiska doorashooyinka ee maanta la filayo in lagu dhawaaqo ama la saxiixo waxaa lagu wadaa in maanta lasoo gebagabeeyo halkaasina shirka lagu saxiixo qodobadii lagu heshiiyey hase ahaatee wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya shirka munaasabadda loogu talagalay in lagu saxiixo warmurdiyeedka la filayo inuu maanta ka soo baxa waxaa la adkayn doonaa in doorashada ka dhacdo laba deegaan doorasho oo maamul goboleed kasta ah iyada oo xal laga gaaray gedo oo markii horeba uu farmaajo ku dhiganaa waxaa kale oo sidii hore ahaan doono tirada codbixiyayaasha ee dooran doona halka kursi oo ahayd 100 qofood waa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaa kale oo baarlamaanada heer dowlad goboleed ay soo dooran doonaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya guddiyadii lagu muransanaa oo isbeddel lagu samaynayo iyadoo la filayo in ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada ay soo magacaabaan xubno hor leh arrinta amniga wararka waxa ay sheegayaan in amniga doorashada ay sugi doonaan amisom iyo ciidamada booliiska iyada oo laga ilaalin doono ciidamada xoogga dalka inay ku lug yeeshaan siyaasadda iyo arrimaha doorashada waxaa kale oo la xusi doonaa in booliiska ay noqdaan kuwii hore ee aan ahayn kuwa gaarka ah ee dhowaan uu samaystay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo sidoo kale waxaa ka mid ahay qoondada haweenka oo ah 30% jadwalka doorashada wararka ayaa sheegaya in la dejinayo jadwalka doorashada oo macquul ah iyada oo 6 bil gudaheed lagu soo gabangabayn doono dhammaan doorashooyinka 2021 inta badan waxba iskama bedelayaan shuruudaha laga rabo xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka iyo lacagta laga rabo oo ah aqalka sare $20,000 halka aqalka hoose ee baarlamaanada ay noqon doonaan $10,000 sidoo kale maanta ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo islamarkaasina lasoo bandhigo waxyaabihii lagu heshiiyey fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya wararkii ugu dambeeyey munaasabadda gabagabada shirka wadatashiga qaran ee ka socda magaalada muqdisho sidoo kale midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa halkaasi ka soo qaybgalaya madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa la filayaa asigoo aan waxba ahayn inuu ka soo qayb galo hase ahaatee waxaa ka hadli doona 700 qofood oo saxiixayaasha ah oo ku jira duqa magaalada muqdisho waxaa magaalada muqdisho ka socdo qabanqaabada munaasabadda lagu saxiixayo heshiiskii fulinta doorashada iyadoo lagu casumayo dhinacyada kala duwan xarunta afisyoone ee teendhada loo yaqaano ayaa lagu wadaa in lagu qabto xafladda iyadoo ay ka soo qaybgeli doonaan saxiixayaasha heshiiska madaxweynaha xilkiisu dhammaaday musharaxiinta madaxweynaha wakiilada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kala duwan oo ay ku jiraan wakiilada beesha caalamka heshiiska la saxiixayo ayaa la sheegay inuu dhigayo in muddo 3 bilood ahi lagu qabto doorashada iyadoo wixii ka soo noqda heshiiska ee fuli waaya ay go'aanka gaarayaan saxiixayaasha oo ah 7 xubnood waxaana booska madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo lagu bedelayaa ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble oo haddaba hogaaminaya shirka wadatashiga qaran waxaa shirka ka hadli doona madaxda saxiixayaasha iyo wakiilada xubnaha ka qaybgalaya oo ay ka mid yihiin musharaxiinta madaxweynaha sida xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed muddo dheer kadib waxaa ishorfadhiisan doona ama iska soo muuqan doona madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday iyo midowga musharaxiinta mucaaradka uu hogaaminayo sheekh shariif sheekh axmed iyada oo gabagabada la siin doono madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee ku dhigan kursiga ummadda soomaaliyeed ee filla soomaaliya
سيكا سبها أهاتي واركي اغدن بيا ايا وحاي شيغيان إن هشيسكا هالكاسي لغو غاري لصوبان نيجي دونو أسا هاتي قطبادها هالكاسي كبها ستوسا اياد عالان سيدا ميديا اغد لغيسان دونتان هادير ربي قدرو ما دام وريهين او هالكاسي كسوغن يهي قطبادها كالغوني غوني اه واركي نحيغا ايان كسو التبين دوننا دينا عكلا عيدما دولة فدرالك سوماليا او ديگان هر لحكا وريغي ارقا الشباب قولوا واوين نسو هويي وررقا نغسو غاريا قبل كشبه لدى دحايا شيغيا ان ساعده لسو دافي عيدما دا حوق دالك سوماليا اي كلا وريغين ديگان الدور اهي او كتير سن قبل دا دحايا ما ملكهير شبه لدى هلقل كان او هر كعية تليها عيدما دا حوق دالك سوماليا جنرال ادوا يوسف راقا ايا وحالاقو سو ورميا ان عيدما دو اي كلا وريغين ديگان دا ور نغح ور عيس غلاف قور ديري جلبلي ايو علي فول ديري وررك ايا شيغيا ان ديگان داسي اي هوري اغو سوغناين دقال يهان دا الشباب برسي دقال كوبان كدب اي اساق بحين ديگان داسي سراكيل كاترسان عيدما دا دولة دا او كهد لي هول قلدا ايا شاعك قادي اني جب حوغن ايا قسارة كو غارسيين دقال يهان دي كو سوغنا هالكاسي الا ديگان كايا سي دوكال شيغي ان عيدما دا دولة دا صوماليا اي فريسم عصوب كسميستين ديگان دا اي كلا وريغين كوح داسي الشباب markii lala wareegay kadib xaaladda ayaa muddo kacsaneed waxaana dadaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa halkaasii iyada oo laga cabsii qabo inay soo rogaal ciliyaan kooxda argagixisada al-shabaab taliyaha ciidamada xoogga dalka oo baryahan ku sugnaa gobolada shabeelada dhexe ayaa abaabul iyo dadaqaaqyo xoogan oo military ka wada deegaano ka tirsan maamulka hir shabeelle al-shabaab ayaa wali ku xoogan deegaano ka tirsan gobolada hiiraan iyo shabeelada dhexe iyaga oo weeraro culus ka soo abaabula deegaanada ay haystaan maamulka hir shabeelle dina akala magaalada baydhabo xarunta gobolka bay waxa maanta lagu qabtay shirka golaha amniga kaas oo todobaadkii mar la qabtay loogana hadlo amniga guud ee magaalada baydhabo iyo deegaanada ku xeeran wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka koonfur galbeed isaaq cali subuk ayaa shir gudoomiyey shirka golaha amniga koonfur galbeed waxaana si weyn loogu faaqiday sidii wax looga qaban lahaa dhacdooyinkii maalmahan ka dhacay magaalada baydhabo shirka waxaa warbixinno la xiriira amniga looga dhageystay saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta lixdanaad booliiska nabad sugidda amisom iyo saraakiil kale kuwaasi oo sheegay in guud ahaan amniga deegaanada koonfur galbeed uu yahay mid aad wanaagsan wasiirka amniga koonfur galbeed isaaq cali subug ayaa faray saraakiisha laamaha amniga in ay joogteeyaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada baydhabo iyo deegaanada hoostaga sidoo kale wasiirka ayaa bulshada ka codsaday in ay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago falalka amni darrada keeni kara shirka amniga koonfur galbeed ee maanta la qabtay ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli toddobaadkii lasoo dhaafay ay dhowr jeer falal amni darro ka dhaceen magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay fadlan nala joog oo daawo warbixinadii ugu dambeeyey ee siyaasadda cakiran ee dalka dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid